wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa mar kale maanta hor yimid guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Soomaaliland, kuwaasi oo wax ka weydiinaya arrimo la xidhiidha miisaaniyadda sanadka 2023 oo hortaala golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankani way saxaafaddu dib u soo ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxyaabihii lagaga hadlay waxa faahfaahin ka bixiyay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Geesta kale wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyay deyn lagu leeyahay xukuumadda Soomaaliland, deyntaasi oo dhan 5.4 milyan, kaasi oo wasiirku ka hor sheegay fadhigii golaha wakiilada Soomaaliland uu ku horgeeyey miisaaniyadda 2023. Shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaa ahaa ee aanu xaruu wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su-aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahadcelinayaa guddiga. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaboo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka wadamadan jaarkeena haddaan soo qaato waddanka Jabuuti, waxaa lagu leeyahay deyn gaaraysa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Ethiopia waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana. Waayo tareenada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deynta lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, waxaan idhahdaa marka loo eego wax soo saarka iyo deynta wadan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa wadamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka wadanka Kenya deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii. Debt per GDP ratio marka la eego markaaf Ingiriiska lagu yidhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa 40% innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeena sanadlaha iyo deynta lanagu leeyahay waa 100% keliyaba, aada buu yartay. Deynta 54 milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 60% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda Magmaa. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dubu qaramaynay ayaa 40% ka ah. 40% ilaa 49% waxaa ka ah wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanka u baahan yahay, ama baabuur ciidanka u baahan yahay oo loo siyaamado loo qaatay. Markaa runtii anu waxaan qabaa inaan wax inagaga lumiinaani jirin, kaabayaal baynu siisanay, waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana wuu iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan arrinkaanu maareynaa. Xafiis dhan baanu sameynay, nidaam baanu sameynay, we were computerized. Dadka deynta deynagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa si loogu. Maxamed Cumar Daariq, warbaahinta 5 TV, Hargeysa.